shir ay xusbiga wadani dabada ka riixayay oo jiray ma jiro. In gobolkii Kabili la baadi doono cid isku diidani ma jirto. Cid walow doonaysa gobolka Kabili de raadinaysana taaynu waxa gobolka Kabili ka yahay dembi ya ma qabo. Magaalada Gebile ee xarunta gobolka Gebile waxaa maalintii labaad saldhigga dhexe ku xidhan wariye Farxaan Cabdi Aab Ciise oo gobolka Gebile uga hawlgala telefishinka Home Cable, Buuni Cabdi Abiib oo ah gudoomiye ku xigeenka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani iyo laba ka mid ah dhalinyarada magaalada Gebile. Xadhigga dhalinyaradaasi waxaa ambaareeyay xisbiga mucaaradka ee Wadani, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani ee gobolka Gebile Maxamed Obolos oo telefishinka CBA ugu waramay magaalada Gebile ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay ka xun yihiin xadhigga dhalinyaradani habeenkii labaad ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Gebile sida uu hadalka u dhigay madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani Maxamed Obolos oo CBA TV weydiiyey in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu abaabulayay shir aad loogu hadal hayay baraha bulshada, kaasi oo dhalinyarada magaalada Gebile ay kaga tashan doonaan aayaha gobolka, ayaa ka xisbi ahaan arrintaasi iska fogeeyey, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay been abuur islamarkaasina aanay waxba ka jirin sida uu hadalka u dhigay, waxaana isagoo arrintaasi uu ka hadlayay uu yidhi: Sakriye Nuux, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, horta xadhigga dhalinyartaas loo geystay ka xusbi ahaan waan cambaaraynaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa in dhalinyaradaas xorriyadoodii si ugu dhaqsaha badan leh loo soo celiyo. Haddaan u soo noqdo su-aasha aad weydiisay, xusbiga Wadani ayaa dabada ka riixayay shirka dhalinyartaas waday. Horta Sakriyow, shir ay xusbiga Wadani dabada ka riixayay oo jiray ma jiro. Taas waxaan kugu caddaynayaa dhalinyartii gobolkan Gebile ee shirkan abaabulisay ay imika qaar xidhan yihiin, qaar banaanka joogaan, qaar ay joogaan dunida dacalaheeda, waxay sheegeen inay shirka iyagu qabanqaabadiisa lahaayeen, ayna wadayaan u shirkaasna saac ahaa oo aanaba jirin wax dawadani dawada ka riixay. In la idhaahdo shirka dhalinyarta gobolka Gebile ay qabsanaysay iyagoo aqligooga iyo maankooga qaba, cid baa dawada ka riixaysa amba Wadani amba cid kaleba, waxay ila tahay in aqliga dhalinyarta gobolka Gebile la caayayo. Dhalinyarta gobolka Gebile de waa dhalinyar aqligoogu majuur yahay, aayahooga ka tashan karaa, wax soo kordhin karaa. In ilaa heerka la gaaday oo laga dhigay dhalinyarta gobolka Gebile kuwa cidi ku shaqaysanayso waa meel qaldan, aad baan uga xumahay. Midda kale, eedan aad sheegaysay xusbiga Wadani baa loo soo jeedinayay aad igu tiri. Horta eedaas maanu arag xukuumad noo soo jeedinaysa ama mas-uul noo soo jeediyo dee xukuumadda ka tirsan xusbiga Wadani ama xusbiga kulmiye ka tirsan. Eedaas sidii ummadaba wada muuqatay ee miidiyaha qaar ka mid ah warbaahinta xusbiga Wadani horta u soo jeediyey eedaas. Sideedaba dee gobolka Gebile mucaarid, muxaafid, aqoonyahan, caamo, sheekh Shariif, hal arrin oo keliya ay dadka gobolka Gebile isku raacsanyihin. Arrinkaasna waxa weeyaan in gobolkii Gebile la baadi doono cid isku diidani ma jirto. Cid walow doonaysa gobolka Gebile de raadinaysana taaynu waxa gobolka Gebile ka yahay dembi ya ma qabo. Dhalinyartu madaama uba tiri dee aayaha gobolka Gebile inaan ka tashanno dee daanagu xusbiga Wadani ahaan waaba soo dhaweynaynaa, dee waanu ku taageeraynaa, weli waanaan shaqada ku lahayn oo wax iga u gaaray uu yahay, balse cidda goortu noqday dembi in cid arrinkaa Wadana lagu xirxiro dee keenay ayaanan garanin. In arrinkaas kula dhacan waan ka xumahay, waana arrin foolxun. Gobolka Gebile cid kastoo ka mid a dadkiisu arrimaha gobolka iyo raadintiisa xaq bay u leedahay inay raadiso la isweydiiyo. Sakriye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gebile. Waaw, wasbiilkiisu fiican saaxiib. Wadkeeshi samaa. Maasha Allah. Saax, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.